حق حساسية خلاف ساكر الدحيح قل ما دحوينا فرما جو قرقر مركي ما دحوينا فرما جود نبرك كد جبي جي حق أيها الشوربا هنتا يا الشيء جيسين خلاف ساكر الدحيح قل ما دحويناها أو حلكي سودا ماضي أي سوما محمد عبد الله فرما جي ما دحويناها دولة قبليك كقل مودك أحمد عبدك علي قرقر حقت أنا هلني أيها الوردي وكذو دو قرقر أيها الشيء جيسين خلافك أو كذ الشيء كد مركي وما دحوينا فرما جو عروضك أنا ذا أي سودي دي إن كذك ما دحوينا قبلي هذا ee intii uu socday shirkii dhuusamareed afar loo xil saaray arrinta gobolka gado guddigaasi oo uu qoorqoor ka qeyb ahaa guddigaasi ayaa soo jeediyey arrimo ay kamid yihiin in doorashada garbaharey ay maamulaan guddiga doorashada jubbaland balse ciidamada amisom oo ay amniga sugayaan taasi oo madaxweyne farmaajo uu aada uga carooday kana horyimid guddigaani oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada puntland galmudug koonfur galbeed iyo hirshabelle ayaa sidoo kale afartii bishii febaraayo ku taliyey in gobol walba arrimihiisa si gaar ahay u xaliisto taas oo uu ka biyo diiday madaxweynihii dhacay farmaajo sida ay ogaatay warbaahinta kulanka ay guddigaasi madaxweynaha kula yeesheen dhuusamareeb habeenkii ugu dambeeyey ayuu madaxweyne farmaajo si cara leh ula hadlay qoorqoor kana codsaday inuu ka haro arimaha gedo madaxweynaha ayaa la sheegay inuu sidoo kale qoorqoor ku eedeeyey inuu kala jirsaday axmed madoobe taasi oo qoorqoor uu beeniyey isaga oo sheegay inuu xal raadis keliya ahaa khilaafka ayaa sii laba kacleeyey kadib markii uu qoorqoor ka war helay in madaxweyne farmaajo uu raadinayo muddo kororsiiyo in awoodda doorashada lagu wareejiyo baarlamaanka soomaaliya taasi oo meesha ka saaraysa saamaynta dowlad goboleedyada dalka warbaahinta ayaa xubno ku dhow dhow qorqoor u xaqiijiyey inay guuldaro ku soo dhammaadeen dadaalo lagu dhexdhexaadinayo qoorqoor iyo farmaajo ilo ku dhow madaxtooyada galmudug ayaa meesha ka saarin suurtagalnimada ah in qoorqoor uu warbaahinta la hadlo maalmaha soo socdo isaga oo faahfaahin doono waxyaabihii ka dhex dhacay shirkii ay albaabada u xirnaayeen ee dhuusamareeb <NPC2> <cloud noise> afar qorqoor ayaa horey uqabay tabashooyin kale oo uu ka tirsanayay e xukuumadda federaalk ee dhacday oo ay qayb ka ahayd e in loo diiday in ciidamada gorgor ee dhuusamareeb ku sugan sameeyaan howlgallo amni ka dhan ah ururka al-shabaab taas oo culeyska badan ka qaadi karta al-shabaab ayaa kusii xoogaysanaysay galmudug tan iyo markii uu xukun ka qabtay qoorqoor waxayna dhowr jeer weerareen dhuusamareeb gudaheeda dhowrmar ayay sidoo kale soo weerareen inta uu madaxweyne farmaajo kusugnaa dhuusamareeb shirkaasi u socday warbaahinta ayaa xogtan heshay ka hor inta aan farmaajo shaacin inuu shir ku qabanayo garowe taasi oo dad badan ay dareemeen inay dhabarjab ku tahay qoorqoor si kastaba ma cadda haddii go'aanka farmaajo uu rabo inuu shirka ku geeyo garowe iyo khilaafka hore ay xidhaan si kastaba ha ahaatee dad badan oo siyaasada daraaseeya ayaa waxa ay leeyihiin dhuusamareeb ayaa shirkii kusoo fashilmay iminkana garowe ayuu madaxweyne farmaajo ku dhawaaqay taas bahdil ayay ku tahay qoorqoor iyo dhuusamareeb horaa loo yidhi labadii isjecel wax isugu dar ayagaa isnacaye dhinaca kale maamulada dowlada taageersan oo weli ka aamusan baaqii farmaajo ee ahaa garawe ayaa shir lagu qabanaya maamulada taageersan madaxweyne maxamed abdilaahi farmaajo ayaa weli wax war ah kasoo saaray go-aankii uu ku dhawaaqay madaxweynaha mudoxileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo oo ahaa in kulan wadatashi ah uu ka dhici doona garawe maamulada hirshabeelle koonfur galbeed iyo galmudug ayaa weli go-aankaasi ka hadlin mana soo dhoweyn من الدين دي هل جبلا مولد جبلان يبودلان اي عدايين موقف كودا يدا إيه او مدحوينها صوماليا او شر اسوغي ياري مدحدة دولة قبل يدا اي قبل كبنادر ايا مدحوينها بودلان اي جبلان وحا اي دالبادين ان شر كاسي لغو قبط مقالة مقدشة قرال كسو بحي مدحتوي إيه دا بودلان ايا وحا لغو شاقة انفرماجة او سن بودلان كلتا شنين شر او كباقي سيدا دلا دي اي دالبان يعني ايا لغو قبط عاصمة دا صوماليا اي

iyo dowladaha xubnaha ah, ka ah dowlada dhexe midooda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidkaahi shirkan oo lagu xalinayo si kama dambays ahay saddexdii qodob ee la isugu hayay oo kale ah kow bedelida xubnaha gudiga doorashooyinka oo ay kasoo horjeedaan midowda musharaxiinta mucaaradka labo maareynta iyo soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka somalilan saddex xalinta maamulka maaraynta amni iyo doorashada ee gobolka gedo guddigaani ayaa ku baaqay in shirkaasi la ysugu yimaado magaalada muqdisho islamarkaasina ay kasoo qayb galaan saamileyda siyaasada fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya xog xasaasiya midowga musharaxiinta mucaaradka oo afka furtay islamarkaasina sheegay in madaxweyne farmaajo oo shir deg dega kasoo qayb galo maadaama uu anagana la mid yahay islamarkaasina uu kasoo qayb galo asigoo musharax ah war-saxaafadeed ka soo baxay golaha midowga <imit> musharaxiinta soomaaliya ayaa walaac xoog leh looga muujiyey jahwareerka iyo hubantila-aanta xaalada kala guurka ah ee siyaasadeedee dalka ka jira golaha ayaa qoraalkani ku sheegay inuu ka walwalsan yahay in mudaxileedkii hay-adaha dastuuriga ahi oo idlaaday iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo looga gudbo xiligani kala guurka ahi maadaama madaxweynihii hore ee soomaaliya ilaa iminka filla soomaaliya iska dhex fadhiya sideda febaraayo wixii ka dambeeyana wax walba uu samaynayo xataa mushaarka uu qaadanaya ay tahay mid xaaraan ahay maadaama usa haci ku fadhin goluhu wuxuu ku baaqayaa in ay shir deg deg a isugu yimaadaan dhammaan saamilayday siyaasada ee dalka si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskii doorashooyinka ee tobaiy todobadii sebtembar golaha wuxuu taageerayaa soo jeedintii dowlad goboleedka puntland jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare ee ahaa in shir lagu qabto magaalada muqdisho lana ballaariyo ka soo qaybgalayaasha beesha caalamka ay goobjoog ka ahaato ayaa lagu yihi qoraalka midowda musharaxiinta mucaaradka

قلوه وحو عدين يا إن مدان محمد عبد الله <سؤال> فرماجو او يهي مدح وين مدحليت كي سيدنا ما دي شركنا او كاقا سوقيب غالي كرو او كلياه اسيقو مشرح لامد اهي مشرحين تاكلا اي او تاگن حلقة مدح تنمو هدي او سنتر تنكا كتناسولين ايا لو يري قرالكا او قدن بين تي قلوه مدوغا مشرحين تا معارد باقي ان لدورو شرعيقا ايا كلا دن بين او ان مذاح دا مدحليت كاكنا ان شعب كلاو سيدو الهاين انتاس او معنى هيدا مدحويني هو رئيس سوماليا فرماج أو إلا إمينكا إن شعبك لغو سيدو الحيو إسلامر كاسينا وفي الله سوماليا سي شرعي الدراهي سيقا دحجيفو

dhinaca kale kenya oo war cusub kasoo saartay xiisada soomaaliya dowlada kenya ayaa mar kale bayaan ka soo saartay xiisada kala dhexaysa dowlada soomaaliya taasi oo keentay in xukuumada muqdisho ay jarto xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey kadib markii ay ku eedaysay faragelin ka dhan ahay madax banaanida jamhuuriyada soomaaliya kenya ayaa kalfadhiga aaaoooobaaee golaha nabada iyo amniga ee midooda afrika ay isugu yimaadeen si ay uga fadhiistaan xaaladda ka jirta soomaaliya iyo howlaha howlgalka midowda africa ee soomaaliya amisom ka sheegtay inaysan faragelin ku haynin arrimaha soomaaliya kenya ayaa bannaanka iska taagtay waxay bayaanka ay soo saartay ku sheegtay in faragelinta ay dowlada federaalk ku eedeysay ay tahay been iyo marin habaabin isla markaasina aysan jirin tallaabo xadgudub ku ah soomaaliya oo ay kaaday kenya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay bayaanka ugu codsatay golaha inuu ilaaliyay iskudayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafka ka dhex jira daneeyayaasha kala duwan dowladda kenya waxay sheegtay inay si wanaagsan ula falgashay soomaaliya oo ay deris yihiin isla markaasina ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta e afrika iyagoo la howlgalaya dalalka burundi uganda jabuuti iyo etoobia kenya waxay sidoo kale ka codsatay golaha ammaanka in ay ka ilaaliso iskudayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira daneeyayaasha kala duwan ee saaxiibada soomaaliya iyo golaha bixinta ciidamada amisom ee somaaliya waa mid cad ayay war qoraal ahay ku sheegtay wasaarada arimaha dibadda kenya kenya iyo soomaaliya ayaa waxaa ka dhex aloolsan khilaaf diblomaasiyadeed oo sababay in meesha ka baxo xiriirkii labada dalkaas oo lumiyey iskaashiga labada dhinac ee amniga gaashaandhigga iyo waxbarashada soomaaliya ayaa dowladda kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka midaasi oo ay iska fogaysay kenya waxaana khilaafka labada dhinac laga galay dadaallo lagu xalinayo inkasta oo aysan waxba kasoo naasa cadaanin xiisadaasi islamarkaasina sidii weli u taagan tahay si kastaba ha ahaatee kenya ayaa bannaanka iska saartay inay faragelin xooggan ku hayso dowladda federaalk soomaaliya iminkana madaxweyne farmaajo ayaaba dhacay wadaxaajood kadibna halkaasi ma soo bixin calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo sabskribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid